حاج عمر حسين waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo arrimihii ku saabsanay Eldas Constituency maanta la iskaga imaanay reer Eldas ay ka tashadeen go'aanna ka gaareen ilaah baan ugu mahadcelinaynaa mahaddaas ilaahay kadib inta ka shaqaysan waa u mahadcelinaynaa inta naga maqanna waxaan gaarsiinaynaa fariin waxaan cadaynaynaa meel kasta in laga ogaado tolkii inuu heshiiyey arrimihii khalaafka siyaasadeed aad dhammaaday tolkii aas tol yahay insha allahu tacaala isku duubnaanna laga shaqeeya intaas ayaan codsanaynaa aan rabnaa inaan adduunkan ogeysiinno wax badanaa warar badan oo naga soo baxay Eldas ku saabsan oo ummadda ilaahay ay dhibsadaan ay jiri jireen laakiin alxamdulillaah maanta wixii wax bedelayay mid arrimihii Eldas way dhammaadeen waana MPgii iyo MPgii kale oo la taagnaayba insha allahu tacaala cadayntooda ka arki doontiin meesha marka adduunka waxaan u sheegaynaa macal ummadda ilaahay oo dhan waxaan u sheegaynaa arrimihii tolka inay dhammaadeen ayna dhammaan doonaan ilaa iyo meesha ugu dambaysana la gaari doono tillaabada noogu xigtana aan la tegi doono Wajeer iyo Eldas marka intaasaan rabnaa inaan meesha ka cadayno marka warkayga intaas ayaan ku soo koobayaa wixii arrimaha cid ahna insha allahu tacaala intaan kuma ekaan doonaan waxaa xil hoorna saaran oo aan diyaar u nahay meel kasta oo cidda dhexdeeda khalaaf ka jira inuu dhammaadana taasna diyaaraan u nahay hormuudaan ka nahay biidnillaahi tacaala ilaahayna waa noogu kaalmayn doonaa caddayntaas ayaan rabay inaan meesha ka sheegaan u yimid aada u mahadsantihiin السلام عليكم سلام بعديد هذا كان بانت ماشان اسكوغو imaadnoon cadaynayna oo talweynaha ijaarka iyo walaalahayna naga dambeeyay aan ogeysinayna maanta waxa waaya in arrimo Eldas ku saabsan sidii ciidan meesha fadhida oo kale arrimo muddo ku saabsan soo socday oo ku saabsaneed isjiid oo siyaasad ku saabsan wax badan soo jiri isku eedeynay nagalu eedeeyay aan isku noqonnay aan u aragnay tolka wanaagiisa in ay midnimada wax dhaama ayna jirin muddo ay akhyaar ka soo shaqaysay aan maanta tolki culimo iyo caama iyo madaxdii isku waafaqnay ayaan ogeysiinaynaa tolweynaha ijaarka iyo cid kasta oo dhageysanaysa ayada oo labada nin oo gambarka isku haysatay ninka mid ah loo taransuulay ninkii markaas meesha hadda haystay jagadii loo taransuulay ninka walaalkayn ahay oo ila haystay oo tolka dhexdiisa u group u hayeen asagana u taransuuli taas oo farxad weyn muujinaysa aan weliba qusuusan ninka asaga ahay oo wareejiyey arrinta aas watay aan u mahadcelinayna annagoo odayaalkiisi ah gacan ku siinayna muddo kala soo shaqaynay haddana aan ku karab taagannahay tolkina aan rabna laga bilaabo meeshaan inaan meesha ugu dambaysa sii daadahayna intayna maqlaysa oo walaalahayna ah oo godobti ah oo gobolkii ah inaan haddana u soconno muddo dhow iskugu imaan doonno farxatanka weyn aan isla qaybsan doonno waxaa laga yaabaa dadka inuu nibasin wax u arkaaye col kale mid kale ma jirin iyaga inay nala gartaan aan intii aan nala jirin aan ka baryayna ina iyaguna ninkii ma garo dhinacoo raacsanaay maanta inuu tolki midoobo hadduu laba gruub ahayeen maanta hal gruub aasiya intaanaan tolweynaha ogeysiinaynaa warkaayna ma badna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ugu horeyn ilaaha mahad iska leh ilaahaygiina waafajiye inaan maanta walaalnimo muujina oon isu imaadna waad ogsoon tihiin waxaan soo marnay xilli adag loolan adag iska qabsi siyaasadeed ilaaha mahad iska leh maanta inay arrintii ay soo gabagabowday waxaan mahad u celinayaa suldaankeenna sheekh rashiid iyo reer Eldas iyo odayaasha oo fursad i siiyeen inaan musharax ii noqdo oon u loolamaa inaan baarlamaanka intaga xagga ilaahay ay ka noqonin
waan in mahad celina haddaad reer ceeldhaas tihiin iska qabsi dheer oo maxkamadeed waan ognahay culummada iyo uqaasha inay juhdi fara badan ay geliyeen inay arrintan la soo dhammeeya ugu dambayn waxaa dhacday inaas aqliga saliimka as shaqeeya suldaankeenna na hoggaaminaya iyo odayaasha markiin arrintan aan ka fadhiisanay waxaan istusnay in horumarka iyo midnimada reer ceeldhaas ay dan u ahayn inay siyaasaddan iska qabsiga ah ay sii socoto taa la'alligeed amar ka soo baxay suldaankeenna iyo odayaasha waxaan aqbalay inaan walaalkay honorable aadan kaynaan aan u tanaasulo tanaasulkaas oo ah mid niyada ka soo gooday oo talkii u fiican oo reer ceeldhaas u fiican reer ceeldhaas waxaan farayaa waan ogahay qaarkiin go'aankan inay inku adkaato